uu noloshiisa wuxuu siiyey inuu cilmiga barto ilaahay wuxuu yidhi labada dumari fa tudakira ixdaahum al ukhraa mid midkood ta kale waxbay xasuusinaysaa waxay ku barbaarisay inuu noqdo mid sakiya oo gacan furan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta hooyo kaleaynu eegeynaa hooyada kale inu maanta eegeynaa waxa weeye faadima bint cabdilaahi al asdiya waxa weeye waxay u dhalatay yeman qabiilka layidhahdo as faadima waxay ahayd gabadh taqiyad ah gabadh caalimadabay ahayd gabadh caqli badan bay ahayd oo ahayd wixii ku dhiiri geliyey inay inankeeda ay caalim ka soo saarto oo cilmi ay barto faadima waxaa guursaday nin qoreesh ah oo la odhanayay idriis ibnalcabaas ayaa la odrhanayey inantaa markuu guursaday wuu kaxeeyey wuxuu geeyey shaam sham markii uu geeyey waxay u dhashay inankeeda maxamed la yidhaahdo maxamed wuxuu ku dhashay magaalada qasa la qaza la yidhaahdo

waxay ku dhashay qansa sida aynu sheegnay markii uu dhashay laba sano kadib aabahiis uu dhintay inantu yamaniyad weeye aabihiisna qoraysh buu ahaa dhulka falastiina ay joogaan qurba ayey ahayd inankii yaraa iyo iyada midna ehelkoodi kama dhawo meesha markaa waxay ka baqatay haddii ay halkaa lasii joogto inuu ilmahani uu ka lumo ehelkiisii oo ehelkiisi uu gara wa ehelkiisinaa gara waayeenu n uu saas uu ku lumo way la soo noqotay inanki yaraabay soo xambaaratay markii aabiyisuu dhintay waxay la timid maka halkaasay qaaday dadkiisii bay u geystay ehelkiisii bay bartay oo haashimahaa -ha haddee mudalibu buu ahaa reer bani mudalibna waad garaneysaano waa kuwii rasuulka sal allau lah wasalam yacnii ilmaadeerada ay ahaayeen ee markii qureyshu ay cidhiidhiga gelisay waa reerkii la duubtay ee saddexdii sannadood ay ku jireen cunaqabateynta reer bani mudalib waa kuwii la galay cunaqabateynta markaa wuxuu yimid maxamed ibni idriis waydi waxay keentay maka halkaasay ku barbaarisay ehelkiisa dhexdiisii malcaamad bay geysay lix sanadood markuu jiray toddoba sanadood stafarla markuu toddoba sanadood uu jiray ayu qur-aankii u xafiday maasha allah calah dabadeetana qur-aankii markuu xafidaye intaasuu dhinac uu iska dhigay waxa wey dhinaci xadiiskii iyo sunadii rasuulka sal allau alh wasalam ayuu soo jeestay wuxuu xafiday muwadici bali imaam maalik imaam maalikoo markaa ahaa caalimkii muslimiinta oo madiina joogay kitaabkiisii xadiiska haaymuwadda ayuu xafiday kitaabku ki wuxuu dhameeyey uu khatimay isagoo toban jir ah waxay sameysay <coughs> waxay u dirtay miyi bay u dirtay miigana carabtu waxay ugu diri jiraan caruurtooda si ay luqadda ay usoo hagaajistaan oo waxa weeya af afka asalkiisu miyi wuu hadiyo jeer yaalla marka mii bay u dirtay ninkii qur-aanka dhameeyey xadiiskii kitaabkii muwada ee dhameeye maalik ayey mii bay u dirtay si oo afka carabiga ah isagana dhinacuu isaga dhigo afki af carabigiibuu soo bartay wuxuu soo bartay rsya uh, fruusyad waa faras fuulka weeyaan sida faraska loo fuulo ee loogu dagaalamo loogu socdo wuxuu soo bartay rimaayada iyo sida loo leebkii qaansada d sida, sida, sida loo gamo waxa weeye wixii u u baahnaa de nin dhaliyarihii inuu barto ee raganimadiisa sugayey wixii o dhan bu soo bartay markiu miyiga tegey wuu soo noqday markii uu soo noqday ayaa waxa weeye le waakii muwadda i xafidaye waxa weeye wuxuuyidhi waxaan tegayaa madiino hadaba imaam malik baan agtiisa tegaya dabadeetana kitaabkayga baan u akriyaya kitaabkii in aan si idqaan leh aan u xafiday o kitaabkii aan u bartay waa inuu isagu imtixaaniga qaado dabadtana ijaasada weysiiyo hooyadiis baa kaxaysay waxay geystay madiina madiina markay geystay shan iyo toban jir buu ahaa markaa de waa nin shan iyo toban jir markaa ma doonayo in hooya wax ag joogaano il iminka caruur mah w rs ka qabo xaafadaadii buu yidhi anigu halkan ana cilmigeyga baranaye sidii buu halkii u joogay uo noloshiisa wuxuu siiyey inuu cilmiga barto هو يدينا نورش هذا واحد سيست سي إن إن كذا علم غاي برتو بلا دلبة ده أج هو يدي نورش هذا واحد وحي بيست إنه إن كذا عالم نقضاء علم غاي برتو استقنا نورش يسوي حسين علم غاي برتو مركو إنك القرآن كي ختمي أه ومواد يودم يستوي وصان نقضي وحمن مسجد المسجد الحرام وين مكان يو يمد waxa uu dhex fadhiistay culimadii joogay masjidillaahi alxaraam maka kuwii joogay kacbada fadhiyey halkaas ayuu fadhiistayoo waxa uu bartay tafsiirka qur-aanka sheekhiyadii iyo culimadii halkaa joogtay ayuu ka bartay tafsiirkii qur-aanka dabadeetna markii dambe hooyadiia ka asax qaatay udhhoy dabamka waxaan doonayaa wixii makiiyo madiine yaalle waan bartay inaan socdo oo nmuxuu haye wixii ma ka yaallay waan bartay waxaan doonayna socdo oo aan cilmigeyga sii kordhiso markaa madiina ayuu tegay madiina ayuu fadhiyay sagaal sanadood buu imaam maalik uu ag fadhiyey uu isaga iyo culimadii kale joogtay uu wax ka baranayey hooyadihii inti intaan weynaanin aanu isagu noloshiisa xor aan u noqonn aanu iska bixin waxay ku barbaarisay inuu noqdo mid sakhiya oo gacan furan oo fuqarada haduu arka shilinku haya aan la dhaafin maxa hto taas waxa ba wa u dheera dee waxawey in yaro agoona bu marka ugu horeysaba xoolana muu dhexli markaa markiisa koowaadba muuhay nin taajirohoo yacni xoololeh sidaasoo ay tahay isagoon xoolo badan aanay ka dhicin bay haddana hoydi waxay bartay shilinku haysto inuu cidda kale la wadaago osadaqadiisu ay badnaato hooyadii baynu hayne waxa weeye akhlaaqdaasiinankeeda ay ku barbaarineysay marka ugu horeysa iyada asal ay ku ahayd iyada ay laftiiyo dhuux ay kaga jirtay waxa weeye cilmigana iyadaa baratay iyada ayaa taqwada baratay iyada ayaa ahayd mid sakyad ah waxaa la sheegay maalin maalmaha kamida ayaa waa tamdemaka ayey degen tahay ayaa markhaati ahaanbaa loogu yeedhay maxkamad

markaasuu yihi waayo maya waaoon mid algmajirtobay tii adigumaadigaale ilaahay wuxuu yidi labada dumari fatudakira ixdaahumalura midkoodta kale waxbay xasuusinysa marka nama kalakankarsi mid walmaql dhacai daldant wilodo aal a leday marka nama kalawadi kareysi dabadeetna ninkii qaadiga aa qur-a mar kaa ay usoo dhigtay